soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar ugu meelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen arbaca ay soo galeyso qodobba xasaasi ayaa noo soo socda fadlan nala joog war degdeg ah xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo iska diiday codsi ay mursal iyo muuday uga keeneen madaxweyne farmaajo islamarkaasina gaashaanku u daruuray kulankoodii maanta iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya waxaa goordhow soo gabagaboobay kulan ay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ay la yeesheen madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud islamarkaasina madaxweyne farmaajo ayaa usoo diray guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa islamarkaasina ka dalbaday in filla soomaaliya loo keeno hase ahaatee xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ayaa gaashaanka u daruuray guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli ibraahim muude ayaa galabta gaaray xarunta dhexe ee madasha xisbiyada qaran si ay farriin ka soo codto madaxweyne farmaajo u gaarsiiyaan madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray libaan ka tirsan madasha xisbiga qaran ayaa calan sida media u sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan burbur ahi kadib markii fariintii madaxweyne farmaajo uu soo dhiibay guddoomka ay noqotay inay u raacaan madaxtooyadaasi madaxweyne farmaajo ay ula kulmaan islamarkaasina gebi ahaanba waa ay diideen guddoomiye mursal iyo ku-xigeenkiisa ayaa labada madaxweyne u sheegay in inta caawanimo u dalbaday madaxweyne farmaajo inuu la kulmo sidaa daraaddeedna ay filla soomaaliya u raacaan balse ay ka caga jiideen waxaana isaga soo tagay mursal iyo muuday sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa sababta ay u aqbali waayeen codsiga kulanka madaxweyne farmaajo ku sheegay in horay ay ula kulmeen ballanna ay kala qaateen balse ballankaasi uusan waxba ka fulin madaxweyne farmaajo islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi uu beenlow ku noqday wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno xarunta madasha xisbiyada qaran waxay sheegayaan in haatan madaxweyneyaashii hore ay shir jaraa'id ku qabteen xaruntaasi ee madasha xisbiyada qaran kuwaas oo isugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta inta badan mucaaradka ahi kulanka oo iminka socda ayay madaxweyneyaashii hore warbixin u aadan shirkii ay la qaateen guddoonka golaha shacabka ugu gudbinayaan xubnaha kale ee madasha xisbiyada qaran iyo soomaaliya oo idil si kastaba ha ahaatee iminkadan aynila hadlayna ayay warbaahinta si toosa ula hadlayaan warbixinadeen xiga ayaan ku soo tabin doonaa fadlan nala joog dhinaca kale wasiir faqi oo fariin culus u diray odayaal ay u yeereen shabaab islamarkaasina aad u hanjabay wasiirka amniga maamul goboleedka galmudug axmed macalin faqi ayaa digniin culus u jeediyay odayaal dhaqameedka ku dhaqan gobolka mudug oo ay dhowaan al-shabaab u yeereen wuxuuna fahamsan yahay in lagu amray inaysan hub ka dhigin wasiir faqi wuxuu kaloo og yahay in kooxda al-shabaab ee xiriir la leh ururka alqaacida ayba yihiin kuwa ka dambeeyey dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka dalka gaar ahaan kuwa ka dhaca galmudug waxaa nagu maqaalo ah in deegaanada al-shabaab laga wacayo odayaasha qabaa'ilka kala duwan haddii ay tagaan yaysan soo noqon kama duwana argagixisada ayuu yidhi axmed macalin faqi wasiirka wuxuu sidoo kale aad uga soo horjeestay in odayaasha dhaqanka ee aada deegaanada ay ka tirsan yihiin ama ay haystaan ururka al-shabaab aysan dhex joogi karin deegaanada galmudug maadaama ay xambaarsan yihiin tilmaamihii kooxda al-shabaab ha ku biiraan al-shabaab waxba yaysan noo soo noqon dagaalka dhinaca ha ka soo galaan suurtagal ma ahan inuuna dhex joogo oday dhaqameed ku shaqaynaya awaamiirta al-shabaab isagoo xurriyad haysta ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee odayaasha ayuu hanjabaad u jeediy islamarkaasina waxa uu sheegay cid kasta oo odayaasha odayaal ahi oo aada ururka al-shabaab amarna ka soo qaata inuusan ku soo laaban karin deegaanada galmudug ay maamusho fadeexad culus madaxweyne farmaajo oo magacaabay agaasimo cusub oo waaxda diiwaangelinta doorashooyinka qaranka islamarkaasna nin horay qaranka soomaaliyeed u dhacay oo la goostay sirta dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan hay-adda nisa islamarkaasina aydhiga diiwaangelinta ee qaranka sameyn jiray ayaa iminka dib loo soo celiyey islamarkaasina la doonayaa in doorashada lagu adeegsado ninkani oo itga ku takhasusay haystana dhalashada dalkaasi norwayn ayaa waxaa la leeyahay xil sare ayaa loo magacaabay sida ay calan sida meedi u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne farmaajo ayaan ku ogaanay in loo magacaabay agaasimaha waaxda diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka 2022-2023 mukhtaar xuseen maxamed qooraanse oo horay uga tirsanaa nisa madaxa maamulka iyo maaliyadda laakiin ka baxsaday nisa bishii oktoobar 2019 una fakaday dalkaasi masar kadibna cafis uu fidiyey madaxweyne farmaajo ayuu ku soo laabtay bishii maars 2020 maadaama uu gacanta ku hayo sistemkii national id nidaamka aqoonsiga ee qaranka mukhtaar waa nin haysta dhalashada dalka norwayn waxa uu ka tirsan yahay xarakada ictisaam wuxuu ka shaqayn jiray jamciyadda kafaala ee sheekh maxamed idris waa xirfadle it
kuna takhasusay jabinta iyo dhicidda xogta IT. Sidaa daraaddeed ayuu Farmaajo u arkay inuu yahay qof aan laga maarmi karin xilliga doorashooyinka. Sidaas ayaana isbuucii tagay loogu magacaabay xafiiskan cusub oo toos u hoostagi doona Filla Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Mukhtaar wuxuu ku dhashay magaalada Goldogob sanadkii 1978, hooyadiis iyo walaalihiis waxay ku nool yihiin magaalada Boosaaso. Qorshaha ayaa ah in diiwaangelinta laga ilaaliyo muwaadiniinta mucaaradka ku ah Farmaajo oo la diiwaangeliyo oo keliya muxaafidka. Arrintaasi oo dhaawici doonta doorashooyinka soo socda ee 2020-2021. Si kastaba ha ahaatee, ninkani ayaa aad u adeegsan doona madaxweyne Farmaajo, isla markaasina xafiiska Filla Soomaaliya uu ka shaqayn doonaa, isla markaasina keliya waxa uu diiwaangelin doonaa dadka taageersan madaxweyne Farmaajo iyo dadka lasoo ijaartay, isla markaasina doorasho qofii cod ah markii la qabto dhammaantood dadka wax dooranaya ay madaxweyne Farmaajo ugu shubaan. Sidaa sawirka ku aragtaan, ninkan ayaa horey u baxsaday, isla markaasina si weyn loo dooddoonayay. Kadib cafis madaxweyne ayaa loo fidiyey, sidaas ayuu dalkana kusoo laabtay. Inta badan wararkii hore ee 2019 October ayaa waxaa la sheegay in 2000 in ka badan oo sir ahi oo hore u qaatay oo haysay hay-adda NISA ee qaranka. Si kastaba ha ahaatee, nin horey dalka u qayaanay isla markaasina qaranka xogtiisii hore u dhacay ayaa iminka la doonayaa in lagu adeegsado doorashooyinka soo socota. Dhinaca kale, xog xasaasiya dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir oo hal shuruud lagu xiray shaqadooda. Waxaa lagu sheegay wejiga labaad ee heerka hubinta adeega adag ee shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa toddobaadkani ka bilowday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diray inay xarunta keensadaan oday dhaqameedka beesha iyo xildhibaan ku matala baarlamaanka Soomaaliya si loogu qoro damiin buuxda. Shaqaalaha ayaa hore loogu qoray magacyadooda, nabadoonadooda, xildhibaanadooda matalaya iyo dadka damiinan kara. Waxaa hadda bilowday inay xarunta keeneen xildhibaankooda iyo oday dhaqameedkooda. Qaar ka mid ah dadkii geeyey oday dhaqanka iyo xildhibaanka oo isla socda ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaanka uu saxiixay warqad uu dusha ku saaranayo wixii ka yimaada muwaadinka uu matalo, isla markaasina uu shaqayn karo dowladda hoose. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in xildhibaanada qaar ay diideen inay xarunta tagaan, halka qaarkoodna ay ka meermeerayaan taasi oo halis gelin karta shaqada muwaadiniin badan oo hadda u shaqeeya dowladda hoose. Tan iyo markii qaraxa lagu dilay Allaha u naxariistay duqii hore ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariiso, waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xarunta gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale aad loo baarayaa shaqaalaha gobolka soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed oo shaacisay 3 qodob oo hortaagan kulanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo loogu sheegay inay hortaag ku sameeyeen shir dhex mari lahaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka. Qoraalkan uu kasoo baxay xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah oo lasoo dhoodhoobay. Sidoo kale, Koonfur Galbeed ayaa shaacisay wadahadallada labada dhinac loo saaray guddi gaar ahi oo ka doodaya ajandaha shirka, goorta iyo halka lagu qabanayo. Koonfur Galbeed ayaa intaasi ku dartay in guddiga ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin ajandaha shirka, goorta iyo meesha uu shirka ka dhici doono. Ugu dambeyntii, war ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay diyaar u tahay martigelinta shirkaasi. Shirarkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa muddo hakad ku jiray sabab la xiriira khilaaf u dhexeeya Filla Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland.